xafiiska tayadorka ee badacooyinka Puntland oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa isla markaana gacanta ku soo dhigay calafka ay cunaan xoolo oo sida ay sheegeen waqtigii lagu talagalay in la isticmaalo u dhamaaday agaasimaha waaxda tayadorka ee badacooyinka Puntland Salaad Aadan Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada magaalada Boosaaso ayaa sharaxaad ka bixiyay calafkan ay soo qabteen sida aad la socotaaniin anagoo gudaneyna shaqadayadii caadiga ahayd ayaan waxaan qabanay calaf ku taariikhaysan 7 July 2015 ayna dhacayso December 2016 halkaasoo ay dhacsan tahay muddo ka badan 8 bilood xagga waa xagga aragtida sida la socotaaneen waxaan u baaraay wuxuu ka kooban yahay 2 shay wax aragtida lagu arko iyo wax shay baar ku soo saaro anagoo xaqiijinayna in waxaanu ay yihiin wax xooluhu cuni karaan oo ku suuban inay cunaan iyo inayna ahayn waxaan geynay laabka waxaa lagu sameeyay baaritaan hadii lagu sameeyana waxaa laga helay maada aan ku habooneyn inay cuni karaanin xooluhu taliyaha qaybta booliska gobolka bari cabdixakiin yuusuf xuseen ayaa fariin u diray hay'adaha iyo ganacsatada ku mashquulsan keenista badeecooyin noocan oo kale ah annagu waxaanu leenahay waajibkii aanu lahayn baan ka qabsanaynaa dadka waxaa keenayana waxaanu leenahay ama hay-adaha keenaya ha iska ilaaliyan wax dambe annagu qashinka lagu soo ururiya maahayn bini aadam baanu nahay waxbaan kala garanaynaa dad nool baanu nahay waxaan u baahanahay bini aadamku intay u baahan yihiin xoolahayaga iyo annaguba caafimaad baan u baahanahay iyo daryeel waxaan wanaagsanayn ma ahayn in naloo keeno hadda ka bacdina waxa weeye dowladdu waa ka taxadadhay waxyaalaha loo keenay bay ka mid tahay shaybaarka ama laabka loo keenay guddoomiye ku-xigeenka gobolka bari axmed xaaji maxamuud ayaa ammaan u jeeday mas-uuliyiinta xarunta tayadorka Puntland ilaahay baa ina haleeshiiyey inaynu ka hortagno iska qabanno waxaana ammaan ku mudan hay'adda quality control-ka ama tayo dhowrka cuntooyinka iyo waxyaalaha nooluhu u baahan yahay ammaan bay ku mudan tahay abniga iyo maamulka kulliba waxaan aad u soo dhoweynaynaa wixii waajib ah oo nagala gudboonna ka qaadanaynaa wax alliyaale wixii mushkuladaha dalka iyo dadka lagu hayo ah oo ay tanu ka mid tahay Cabdi Casiis Nuur Ridaacad, Sab TV, Boosaaso.